gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani dr abdirahmaan maxamed cabdillaahi ciro ayaa dhakhtarka gargaar ee magaalada hargeysa ku booqday wariye ka tirsan telefishinka bulsho oo ay dhowaan ciidamada booliska ee magaalada hargeysa tacadiyo u geysteen waxaanu gudoomiyuhu arrintan iyo arrimo kale oo isbarkan oo dalka ka jiraba ku eedeeyay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne biixi waxaanu gudoomiyuhu tilmaamay inaanay dhacdadani ahayn mid ugub isagoo sheegay in tacadiyada noocan ah ee soo noqnoqda ee dalka ka jiraba aanay hortaagi karin xuquuqul insaanka iyo codadka isbeddel doonka ah ee dalka ka jira ducaynaynaa ilaahay nabagaldaraa kaaga dhigo insha allah caafimaad sariica ilaahay ku siiyo runtii waxaan farxadiya inaan soo booqdo saxafiga tifatirihii telefishinka bulsho ee tacadiga loo geystay ee halkana sidaa ka maqlayseen dhaawacyo halista qaba oo u baahan dhakhtar dabadeed waxaa yaandaraa somalilan saddex waxbay ku caanbaxday oo ay magaca ku hesha mid wuxuu ahaa hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka waa ka warhayseenoo gowracay ugu jiiday xukuumaddani iyo xisbigeedii midna waxaa saxaafadda horta waxaa lagu qiimeyn jiray somalilan waddanka ugu xorriya tolqowl badan geeska afrika tiina waa arkaysaan maanta waxa dhacaya markii ugu horreysay maaha waxaana rekoordku sheegayaa in xukuumadda kulmiya tahay tv ugu tacadiga badnayd saxaafadda horta midna waxaa xuquuqal insaanka in la ilaaliyo waa arkaysaanoo dee tani waa xuquuqal insaan lagu tuntay muwaadiniintu xaq bay leeyihiin qofku hadduu dembi galo dariiq loo maruu leeyahay waaran buu leeyahay laakiin isagoo suuqa jooga in la garaaco ama guriga loogu dhaco waxay ka soo horjeedaa dhammaan qawaaniinta somalilan waxaa loo baahan yahay inaanay taasi niyad jabin waddanku wuxuu u baahan yahay iyo duniduba warar runa oo xaqiiqa garaac kastaana ummadda dareenkeeda iyo rabitaankeeda ma joojin karo adduunka oo dhan buu soo maray saxaafad la garaaco dad la caburiyo kumay guulaysan intaasoo dictator baa dunida soo martay somalilanda uma baahna inay qaado dariiqa dictatoriyadda hana ilaahay nabargardara uga dhigo dhaawacaa gaadhay waxaa kaloo ka warqabtaan cabdimaaligna in la garaacay markii burca laga soo qabanayey saxafiyiin kaloo la socotay tafatirahana waa la garaacay marka kuwaas waa tacadi iyo xadgudub laakiin waxaan idinku boorinayaa intaan iyo aday ka qaadaan mooyaane inaan idinnay jabin cali maxamed jaamac cali fahad sab tv magaalada hargeysa